تابركنا وصوح دي وزيرك وزارة وحب رشادة يسانسك بروفيسير ياسين حاجي محمود حير فرطون ايا وحا ووشع دي مدو صدح سنة حملا معلمين وتريدو دولان تهي بغولي يتدواتا معلنا وحكا ديگا دوشيه دا اساسي دوليه وغورينا مداشا سيوحكا هلي مداحا تابرة دي وزارة وحب رشادة يسانسك عبد قادر عبد حسن او تلمامي ان وزارة دو مدو دير اي قعان تكوه يسي ترادة معلمين تمان تهالك فردية سيدا وذ اغن هاي تابركن imaanta inoo dhamaaday shalay toolay taxankiisii aad gashay ugu dambeeyay wuxuu soo bilaabmay sanadkii 2015kii aan isagoo ka kala bilaabmay markaas laba goobood labadaas oo kala ahaa gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolka Togdheer magaalada Burco macallimiinta gobolada galbeedka wax lagu toobari jiray xarunta waxaan ku raahay gobolka Maroodi Jeex Hargeysa macallimiinta gobolada barigana wax lagu toobari jiray Togdheer tirada guud ee macallimiinta runtii waxay ahaayeen 107kii waxaan filayaa waxa fadhiistay 106 runtii tababarkan isaa wada ognahay wuxuu isugu jiray 4 level ujeedada guudna waxay ahayd in tayada macallimiinta dugsiyada hoose dhexe wax lagaga bedelo gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa shana tilmaamay in tababarka macallimiintu wax weyn ka tarayo in ardayda la qiimeeyo isla markaana ardaydu ay noqdaan qaar tayo leh imtixaanka iyo macallimiintuna ay ka mid yihiin dhadhaarada qiimeynta ardayga wax walba wax salo ah عدالت يا لك عبس اتقوا الله حيث ما كنت واتبعوا السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن معلك انت هدين كهله والله ثم والله وحوي ان وحو سرد وخبر سرك حماليا ونوجري ان ميسا توتان بالهي كبقدان عبد الناصر وكتسن سراكيش ان ار سي اي اسنا تلمامي ان وزارتو اي ددال دهر وغشاي ان معلمينتا اي تابرتو اسلا ماركاسينا اي سي ودي دونان دادالادا اي كو تاغوريان هورمارينتا تايدا واخبارشه معلمينتا اي توبركن وخه قيب كاها كولاي ان قرشياش وزارتو واخبارشدا سو كلا وخه قيب كاها مشروعا هورمارينتا العلميغا او اي فانغريان ميدوغا يوروب اسلا ماركانا اي فوليان hay'adaha care nrc iyo safety children isla markaana ay wasaaradu leer ka tahay ama ay hoggaamiso gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Hussein Ibrahim Xasan iyo xubnaha ka mid ah macallimiinta tababarkaasi qaadanaya ayaa ka warramay sida tababarkan ay u arkaan iyo dadaalada ay gelin doonaan in ardayda ay kula noqdaan aqoontii la baray agaasimada dugsiyada waxbarashada aasaasiga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Rahma Ibrahim gudido iyo madashaasi ka hadashay ayaa kula dadaarantay macallimiinta inay ku dadaalaan in aqoonta la baray ay gaarsiiyaan daayirta ay ka yimaadeen horta inta halkan joogtay maaha macallimiintii oo dhameystiran waxaan oran karnaa waa percentage yar inta u baahan tababarka macallimiinta ee dalka ee waliba dugsiyada hoose dhexe tayada waxbarashadu waa macallinkii manhajka sababtoo ah macallinkii haddaynaan hayno kursigii fasalkii dhisnoon kuraastii dhignoon qalabkii wax walba dhameystiro la qurxiyo oo macallinkii aanu tababarnayn ama aanan guno u hayn gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska professor Yasiin Haaji Maxamuud Xeer Faratoon ayaa tilmaamay in wasaaraddu culays farabadan ay saarayso in kor loo qaado aqoonta macallimiinta si loo helo tayo waxbarasho dhameystiran idinku imi ka muddo 3 sanoad ah si kastaba waqti kastaba aan noqotee uun tababar la idin soo seenayay waqti iyo dadaal baa idinku baxay waxaan rajaynaynaa inaad isbeddel muujisaan ilaa idinku hadda tababarkii qaybtini soo qaadatay macallimiinta inta kale hadhay intooda la tababari karo ayaa tababarka gelinaya kulliyada aynu dhisaynaa halkan Hargeysa mid baa dhameystiran insha Allah mid kale aan rajaynaynaa inuu meelaha bariga iyo meel ka dhisno si tirada degdeg loo dadajiyo waxa ay tahay tababarka macallimiinta waxa la idinku rajaynayaa marka inaad muujisaan isbeddel magaalooyinka aad tagaysaan iyo iskuulada aad ka dhigtaan in isbeddel ka muuqdo oo sidii hore wax iska bedelaan oo markaa macallimiinta inta kalena dee la tababaro ayaanu idinka rajaynayna oo ay idinka muuqato dabagal baa la idinku samayn doonaa si loo ogaado waxa uu idin kordhiyay iyo waxa uu idinka bedelay tababarka ma aha in
in laydin oranayo fanta shuruud ee halka tababar baa dhameysteen in walba tuuladaad iskaga noqo iyo magaalada iyo halkaas arintu ku dhamaanayso. Iminka waxay ka dhameysaa waxaanu geli doonaa kormeer dabagal in lala socdo in wixii idin ka dhimanna markaa dib laydinkaga kordhiyo.